kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxa kamid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay xil dhibaanada ururka iskaashiga bariga Afrika maxkamadda raxfaanka gobolka Banaadir ayaa bilowday dhageysiga eedaysana Sid Cali Maxamed Daawud xubna ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalka dhacday jubbada hoose wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa shir uga qayb galay dalka Talyaaniga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tababar dibadda u diray taliyaal iyo kormeerayaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed hay'adda tayadoorka Soomaaliyeed ayaa albaabada isugu dhufatay baqaar lagu keediyo burdhacay oo ku yaala suuqbacaad dowladaha Turkiga iyo masaarida ayaa mideeyay aragtidooda ku aadan arrimaha Soomaaliya Soomaaliland ayaa si car leh uga jawaabtay warmurtijeed ka soo baxay wadamada G7. Gudoomiyaha baarlamaanka shaqadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergaga gaarka ah ee madaxweynaha Serbia. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaa TV-ga wadaag wanaagsan.